مدحونا مامور كهير شبه اللي محمد عبد واري يا وحا وباق ديري هيدها عالمي يا دولدة فدرال كا حلي وكل عطي مقالة جوهر باقاسيو كو ادن ان قرمد لو سميو دوت كا ريرميقا اي بيرا انتا ايو حالدا عاف ما دي كو جه يا ديگانا كترسان قبل كشبه لها دحي حوالدن داود ايا وركن جوهر نوغا صدرتي مدحونا ها دولد قبلات كير شبه اللي محمد عبد واري يا مانتا سو قاري مقالة جوهر يا عاصمة دا دولد قبلات كير شبه اللي waxaan soo dhaweyn u sameeyay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud Laabe xubna ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ururka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa kaga mahadceliyay ururada haweenka soo dhaweynta ay u sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan markaa inaan u mahadceliyo dhamaan dadka soo qayb galay soo dhaweyntan qiimaha badan oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaheena oo baryahan san wada ognahay ku maqnaa safar shaqo maanta dib ugu soo laabtay wadanka intii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhamaan waa mahadsantihiin madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud Laabe ayaa ka warbixiyay xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe bacda salaamada madaxweyne ku soo dhawow guud ahaan Hirshabeelle gaar ahaan caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar alxamdulillaah waa ku nabad qabnaa intii aad maqneedo wax dhibaato ama jiraan xaaladda guud culayska ugu badan ee ka jira Hirshabeelle sidaan horeba kuugu sheegnay waa ubigiyo guray dadkiyo oon iyo maaragtay rafaad haayo walow la dadaalay oo wixii la qaban karay la sii qabtayo la bilaabo biyo dhaamin haddana baahidu aad ay u ballaaran tahay waxaan dhihi karnaa baahida ka jirto dhinaca ubiga baahi heer gobol ay ku filan yahay ma ahan ama maaragtay heer isteeda waxaan dhihi karnaa xaaladdaas waa xaalad u baahan gurmad heer qarana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle maantana wax soo saarkii iskaba daawarkiisa biyihii la cabaayay ayaa qalqiil ku jira arintaas ayada ah waa masiibo ku habsatay waddankeena gaar ahaan xagga wax soo saarka iyo xagga nolosha waxaan ugu baaqayaa dowladdeena inay arintaas gurmad degdeg ah ay u soo sameeyso dadka ku nool dooxada Shabeelle Shabeellada hoose iyo wixii koofur naga sii jiraana waa naga daran yihiin beledweyne iyo wixii naga koreeyna waad aragteen xawladan Daawud Nuur raadiyaha iyo telefishinka SBC Jowhar.